السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو وناكسين دقيستيال وحدكو سودواتار مركلة إيا برنامجكي حقوقال وضبط برامجكي لحقوقال لاريدينكو هايانا وحا كميدا غضبكي تحان هاي نوغو أها برامجكي حقوقال إفرين تدستوركا أو مانتانا دقيستيال كسابسا شرح عدا غضبكي تضبية طبناد دستوركا جمهورية دا سومالي لان وحا كلو دقيستيال برامجكي حقوقال لاريدينكو هايا إسي دواها وزارة دا وحبرشادة ياسينيسكا إيا قبولكا أوضا الحسين فارح ستين وقوة رمي برامجكي حقوقال أياكا هادلي حالدا وحبرشو ee gobolkaasi isagoo sidoo kale isiduuhu u diray fariimo ku saabsan xanuunka coronavirus guud ahaan ba macallimiinta maamulayaasha waalidiinta iyo ardayda wax ka barata gobolka awdal iyo sidoo kale Dr. Cabdiraxmaan Nuur Xuseen oo loo garan og yahay Dr. Duse oo ka hawlgala xarunta caafimaadka ee Daryeel Medical Center oo ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa isaguna waxa uu iga waramay adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah oo uu bulshada siiyo isagoo sidoo kale na fariimo caafimaad oo ku saabsan xanuunka coronavirus u diray guud ahaan bulshada qodobadaasi ayaa barnaamijkeena xogogaal aad ku maqli doontaan gabagabada barnaamijkan waxaan idin ku hayaa waxa tahay boqoyri perki wadna naabu baqtaayee waxa tahay boqoyri baaqday heesta oo halku dhageeyay yahay dhigistayaal gabagabada barnaamijkeena xogogaal ayaad ku dhageysan doontaan waxana codadkooda idin ku soo gaarsiinaya maxamed aadan dacar iyo hiba maxamed hodoon hiba nuura ha tan si ay u soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena xogogaal waa qodobkii dhigistayaal taxanaha inoogu ahaa barnaamijka ee fariinta dastuurka oo maantana dhigistayaal ku saabsan sharaxaada qodobka 17aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku baran doonaa arrimaha caafimaadka garyaqaan maxamed saciid xirsi oo barnaamijshadii kan ka horeeyay qaar badan oo kamid ah inoo soo sharaxay ayaa markaasii barnaamijkana sharaxaad guud inaga siin doona qodobka 17aad waxyaabaha caafimaadka ee uu ka hadlayo oo markaasii labada farqadood ee uu ka kooban yahay ee wuxuu sharaxaday ee qodobkaasi si guud uga waramayaba inooga waran doona oo markaasii inoo sharaxi doona garyaqaan ku soo dhawow adiga oo noo sharaxaya qodobka 17aad waad mahadsantahay maxamed ismaaciil alxamdulillah qodobka 17aad ee dastuurka oo wali kamid ah qaybtii koowaad hubinta labaad oo mabaadi'da guud oo ka hadlaya caafimaadka dastuurku muxuu caafimaadka mabaadi'da guud ka dejiyay caafimaadka waa inuu garan inay muhiimadda uu leeyahay waxa weeyaan bulshada haddaan caafimaad qabin waxa allaale wax kaba qabsan kartaa qof caafimaad qaba wax soo saara qof caafimaad qaba wax barta qof caafimaad qaba dalkiisa difaaca qof caafimaad qaba waxaan horumar sameeya qof caafimaad qaba waxa la abuura mar walba caafimaadka muhiimadda uu leeyahay ayaa halkan loo keenay in la dejiyo mabaadi' guud oo ay qaranka Soomaaliland caafimaadkiisu ku dhisnaanayo dunidu nidaamka caafimaadka iyo sida ay u maareeyaan ama ula dhaqmaan way ku kala duwan yihiin qaar baa fuliya nidaam daryeel caafimaad oo guud qaar baa caafimaadkoodu lacag la'aan yahay muwaadinku xeraa caafimaad lacag la'aana qaar baan dowladda waxay ka saareen in caafimaadka ay dad gaari qofku uu caafimaadkiisa laakiin la nidaamiyaa caafimaadkii gaarka marka maxay noqonaysaa siyaasada ku dhisan
يعني هل كان لوجود شيء يا مهمة دا عارف ما تكون جودة هن لي هنا حوي يعني أيه هل كان لو كان يعني أم بعدي لو غري بل دور مبدأ وآد وين قارن كين وكل سنة عارف ما تكيسه أيه هل كان استوت عينا تولد يلو فرنسا سياسة دريالك عارف ما تكون تولد وحيرة نسا لكن فرنسا يعني يلا تاكل رنسا وحيرة نسا أو خصوصا هل كان سياسة دريال عارف ما تكون daryeelka caafimaadku inay daryeesho caafimaadka gudaha bulshada xilba iska saarisa yaani ku deyn meeso in dadku inay lacagtooda caafimaad ku iibsadaan iyada aba doonaysa inay caafimaadka daryeesho way nidaaminaysa hawiyan caafimaadka iyada ka shaqeynaysa hawlaha ay ka shaqeynaysa waajib ka mid ah ayay ka mid noqonaysa waxaana waajib ka saaran yahay halkan isagoo waajibkaasi faahfaahinaya wuxuu dawladda waajib ka saaran yahay ka haqabtirka dalka qaarafka ka hortaga cudurada inay dalka ka haqabtirto qaarafka laga hortago cudurada faafa nooc kasta oo yahay dawladda waajib ka saaran yahay helitaanka daaweyn lacag la'aan qofka muwaadinka ah inuu helo daaweyn lacag la'aan in dawladda ayaa xil ka saaran yahay daryeelka fayadhowr guud arrinta aadka ugu muhiimka waxa weeyaan fayadhowrka fayadhowrku waa in deegaan environment nadiifa qofka bini'aadamka ku noolaado laga ilaaliyo waa nidaamka hortaga oo laga ilaaliyo waxa laga wixii keeni kara wixii keeni kara xanuun ama meeshu u geli lahaa xanuunku qashinkii shaahid waxa weeyaan deegaan ونظيفة أيها العبورية تولد تحل كسارين تولد أيها حل كسارين هاي إن عدي فيدور كبرشلة وحيريسة وحكا سوى وحيرية إن وحكا قبطة إن السياسة دكسو إن الحير دكسو إن كل عقابة عدي كينيسة إن أج نظيفة تجاه نظيفة أي عبورته إن برشلة كوي عبور إن وعي جلسو أريمان صولاني xilba ka saaran dawladda marka waxay xuquuqdan oranayaa waajib wuxuu ka saaran yahay ka hortaga inay dalka keento ama ka haqabtirto qaarafka ka hortaga cudurada faafa marka ugu horeysa laba arrimoodba waxa uu dastuurku xoogga saaray ka hortaga fayadhowr iyo qaraf ka hortag markaasuu wixii soo hadhay yidhi waxa waxa weeyaan daryeel waxa weeyaan daaweyn lacag la'aan marka qofku intaa kadib labada arrimood marka ka hortagaa loo sameeyo ee uu xanuun ku dhaco ayaa daaweyn lacag la'aan loo sameynayaa laakiin marka hore weyn muhiimadda la saaraa ka hortaga arrinta aadka u muhiimka ah ee halkan si cayaan loogu sheegin laakiin si dadban uga muuqanaysa waxa weeyaan dawladda waxaa xil ka saaray horumarinta iyo baahida adeegyada caafimaad adeegyada caafimaad horumarintooda iyo baahintooda inay dadku helaan oo ay fursad u helaan oo ay u dhoweeyaan adeegyada caafimaad waa xil dawladda saaran waxay kale oo dawladda xil ka saaran yahay xarumaha daryeel caafimaad oo gaara inay jiraan waxaa qodobkan si dadban loogu aqoonsado adeegyada caafimaad ee gaarka loo leeyahay goor waxaanu arkaynay in dastuurku ogolaaday waxbarasho gaar loo leeyahay inay muwaadiniinta iyo sheeyuhu furtaan si cad buu sheegay si cad wuxuu sheegay markii hore markaynu joognay waxbarashada muwaadiniinta iyo sheeyuhu waxay furanayaan waxbarasho xarumaha dugsiga waxbarasho waaye halkana waxaa la yidhi dawladdu waxaa xil ka saaran horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaadka iyo xarumaha daryeelka caafimaad ee gaarka loo leeyahay weeyaan taasi labada arrimoodba waxaa heer dastuur loogu qoray dawladdii soomaaliya ee wixii ka horreeyay 1990-kii dawladda soomaaliland ka mid ahayd labada arrimoodba dawladdu maqantay waysay waxbarasho gaarina ma jirin caafimaad gaarina ma jirin xarun caafimaad gaarina ma jirin marka waxa weeyaan halkan inay isgarabsadaan adeegyadii caafimaadka guud iyo adeegyadii caafimaadka gaarka dawladduna ay xilkeeda qaadato barayfadkii ama dadkii gaarka ahaa ama shacabkiina fursad loo siiyo
إني أهمي عفمك الشقية لابد أسين إسكرف صدان مركز سادتك وحوهيرية ولغو باهينية أليقيد عفمات يعيب بشيلة صوبة هنطا لأن حالك وحسيف بس مباديد اللي ديشيه وحاتكو أركيسا إن حوق لسعرفة يدورك كهورتقة تاوين العقلانة أليقيد باهينة أليقيد عفمات تلك اللوغ دوين تقوين كيو قبلغ لغو دوين la fidiyo aan iyo in wax weeyaan caafimaadka gaarka loo leeyahay la horumariyo oo la dhigiyo si loo horumarinaya si loo dhigiyo waxaan aad muhiim tahay waajib ugu horeeyay dowladda saaran wax weeyaan inay markay in xeer iyo siyaasad sameeyso xeer iyo siyaasad loo raaco inay u sameeyso in fursad la siiyo in laga ilaaliyo in qof walba wax sheegto إله هو بيو إبدا أجيك عفمتك بحنسة ومهندي عفمتك آني نقول آني نقول مد عيد ورقة أي إن أي سمين كرتو واحد شراء إن وحين نوقنا هي واحد شراء حيرك حرف الله ياش عفمتك قوسية لخاتيرتا كالكالي ياش فرمسية هذا شي باركة واحد لا يوحي أجيك عفمت بحية أقلمة إنو بحية أجيك عفمت فقصد بيسيا واحد ديتيان إتيس أما أسلوب أنشحة وأنا أكسن إلا غشغين يمهنة ويمهنة إلا أنشحة بومبي وبهنطة حيركاس أياسي في عن لغفة فاي وواحد بدن كهد لايا حيركا مهنة اللي أشعر في ماتكا 99 صباحي أمد من لغو سميه لابكون إيو تضوادي لابكون إيو تضبية طبانكي xeerkaasi wax badan wuxuu ka hadlayaa caafimaadka gaarka ah ka dowladda lafteeda mihinada waxa laga doonayaa xeerfa waxa laga doonayaa anshaxa iyo aqoonta ka gaarka laga doonayaa xuquuqiyo dad iyo darajiyo inaad mudan tahay dare dastuurkani ka baro mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro haatanna dhigaystayaal aynu soo qaadanno qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeena xogogaa leh isidwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka awdal mudane xuseen faarax sitiin oo barnaamijka xogogaal waraysi siiyey oo barnaamijka xogogaal waramayey ayaa waxa uu ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda waxbarashada ee gobolkaasi mashaariicda dhinaca waxbarashada ee gobolka ka socota iyo tababarada macalimiinta mudane xuseen faarax sitiin isidwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka awdal waxaa sidoo kale fariimo ku aadan xanuunka coronavirus uu u diray guud ahaanba maamulayaasha macalimiinta waalidiinta iyo ardayda wax ka barata guud ahaanba gobolka awdal waana kan isidwaha wasaaraddaasi xuseen faarax sitiin oo ugu horeyn ka waramaya xaaladda waxbarashada ee gobolka awdal run ahaantii waxbarashadu waxaa u socotaa sidii ugu wanaagsanayd imika xaalado badan inkastoo jiraan haddana si wanaagsan oo qurux badan ba u socotaa xafiiska ayaguna wuxuu u hawlan yahay sidii u dardaran geerin lahaa waxbarashada isagoo oo ku dadaalaya badqabka dadka insha allah waxaanu samaynaa mar walba kormeer joogtaa baan samaynaa gelin hore geli dambaba oonu kula xisaabtanaa in ay raaceen inay raaceen habkii ugu wanaagsanaa ee wax dhigisaheed taasoon uga jeedo in ardaygii loo baro sidii ugu wanaagsanayd waxaanu ka jeegaraynaa markaan arrimaha ardayda eegayno manhajka may gaabiyeen ma inta loogu talgelin bay dheereeyeen laba siyaabood bay dhacdaa hawbadnaata inay gaabiyaan manhajkii gaarsiin waayaan iyo macalin markaba qadima oo taasina fahankii waxoogaa ku adkaanayo laakiin in labadaa la iswaafajiyo isagoon laga dheereynin laakiin sida ugu quruxda badan taa waanu samaynaa kormeer joogtaana waanu samaynaa waxaan inta badan ku dadaalnaa ardayda inay si wanaagsan ay waxu bartaan waxaa kaloo jira barnaamij qurux badan oo ms la yidhaahdo oo ardaygii aanu boodi karinba oo nidaamkaas uuladiisii ilaa inta ka dambeysa waa la geliyaa ardaygu uula markuu yahay imtixaankiisu uulu fadhiyaa magaciisu saddexan hadduusu yidhahdo bood boodi kari maayo ima kale taasi aada ba u yaraatay oo alxamdulilah ima kale waxaaba joogo
fasalada sideedaad iyo afraad oo aan iyagana kormeerka inta ugu badan aanu aada u xoojino. Marka waxbarashada si wanaagsan ba qurux badan boo socotaa, waxaanu ku dadaalnaa in ardaygii uu helo waxbarashada taya leh oo qurux badan. Bal ka waran iyagada waxbarashada gaarka loo leeyahay ama iskuullada private-ka oo kale. Run ahaantii labadaba anagu min hoos yimaadaan, hadday dawli yihiin iyo hadday gaar yihiin, hal farq unbaa u dhexeeyano. Mushaarka un baanana siinin private-ka ama gaarka, laakiin hase ahaatee wax kasta oo looga baahan yahay way maraan. Qorsheena imika maadaama ku cusbaa qorshe, waan is aragnay dhowr jeer dugsiyadii gaarka loo lahaa, waxaanan dejinay in ay hadday kormeer tahay iyo haddii ay ka warhayn tahay in iyagiina loola xisaabtamo sida gaarka loo leeyahay. Allama haddii waxaan aada uga faa'iideysanayaa iskuullada gaarka ee boorama ka jira, run ahaantii waa iskuullo ogol in la maamulo. Iyagii baaba waxay la taagan yihiin kormeer maana xaq u lahayn, maana laga warhaynayn. Marka alxamdulillah wax dhibaato oo ka jira iskuullada gaarka ma jiro, diyaar baana u yihiin. Annaguna waxaan diyaarnay inaan ku kormeerno iskuullada sida dowliga aan ugu kormeerno in iyagana kormeerkii kii baalmarana aanu insha allah aan soo qabanno labadooduna. Insha allah anaga waa noo dhex haduu ilaah ka dhigo, waa wax dhibaato badan kama jiro. Iyagaaba diyaar waa in la maamulo, waana la mahadii taasi. Waan kaga duwanahay meelaha kale, gobollada kale oo inta badan aan ogolayn, laakiin gobolkaygu aada taagu fiican insha allah. Horta barnaamij baan imika qabanay maalin dhaweyd oo inta badan lagala socdo social media-ha. Waxaan u qabanay iskuullada dowli iyo gaarba ee hoose dhexe, waxaan ku tababaraynay xirfadda maamul iyo maarayn. Run ahaantii haddaad wareysatid aada ba u anfacday sida ay u maarayn lahaayeen oo ay tayadeedu kor ugu qaadi lahaayeen. Marka ahmiyadda waxaan saarnay in maamulayaasha la tayeeyo si tayadii macalimiintu ay, maadaama ay maamulayaashii inooga mas-uul yihiin, in tayada maamulayaasha kor loo qaado. Barnaamijkaasi waa barnaamij aan imika abuurnay. Waxaan kaloo soo wadnaa kuwii sekondariyada ama dugsiga sare in iyagiina tababar la siiyo maamulkii maaraynta. Run ahaantii waxaa noo qorshaysan tababaro fara badan oo ay naga caawinayaan jaamacadaha, ganacsatada iyo dadweynuhuba. Waan imika soo qaabaynay bilba sidaan u gaadhana insha allah aanu ku tababari doono. Taas waa mid weyn. Mid kale waxaa jirta qaranka oo tayeynta macalimiinta, tababarka macalimiinta. Imika doorkan waxaa noogu jira oo imika u bilaabmaysa haduu ilaah ka dhigo in la tayeeyo macalinka scoutkii la siiyo, oo ahaa in lagu tababaro habkii uu wax u dhigi lahaa. Inta ugu badan way soo dhammaysteen. Marka intii imika harsanayd ayaa dufcad walba, imika dufcad baa soo qalin jibisay, dufcad kale imika u bilaabmaysa, mayna insha allah dufcad kale ayaa la sameynayaa. Marka inta badan si xaqabtiran ayaa loo siiyaa tababarka macalimiinta, oo inta badan way yartahayba inaanu macalin aan tababarnayn uu dhigo iskuullada. Marka haddaan insha allah ugu dadaalnaa tababarka macalimiinta iyo sidii uu arday tayala usoo saarin laha. Deegaanada fogfog way helaan inta badanna, laakiin iyagu maadaama oo macalimiinta ay ku yar yihiin, iyaga waxa inta badan awoodda la saaraa bil yare fasaxa way helaan, labada bilood ee fasaxa weyna way helaan. Marka iyagu siday u helaan inta badan, imika waxaan siyaasad qaadanay boorama macalimiin fara badan way joogaan oo tababaran, laakiin imika waxa awoodda dowladdu la saartaa annaguna aan saarinaa in macalimiinta tababarka macalinnimo la siinaya ay noqdaan deegaanada fogfog. Imikana meel walba xitaa macalimiinta ambeerka ahayd si ay iyagii ay u helaan waa la sameeyaa oo waa la tababaraa. Wax ku eeg booro ma ahe, deegaanada fog baan ahmiyadda la saarnaa maadaama oo ay ka dheer yihiin deegaankii iyo magaalooyinkiiba. Ka waran mashaariicda waxbarashada gobolka haddii ay jiraanba, iyo wax socda ama wax qorshaha idinku jira ama sida dhismayaasha iskuullada oo kale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhowr hay-ado naga caawiyaan, way Save the Children ay ka mid tahay iyo hay-ado kaleba oo WFP nidoo quudinta naga caawisaa, waxa kaloo hafayo kubayna caawisaa. Marka imika dhismayaasha qaarna waxay saaraan macalimiinta inay tayeeyaan, qaar waxay awoodda saaraan dhismayaashii. Marka imikadan boorama iyo deegaanada kaleba waxaa ka socdaa dhismayaal loo sameynayo. Waxay ku taagan tahay waxbarashada, saddex bay ku taagan tahay, waa tayeynta waxbarashada iyo fidinta waxbarashada iyo maamul wadaagii. Marka intaba imika waan isku wadnaa, tayeyntii waxaa ka mid ahayd macalimiinta in la tababaro, fidintiina dhismayaashii imika waa la sameeyaa, maamul wadaagiina imika waan la xisaabtanaa. Marka la dhiso aad baan la xisaabtanaa. Marka imika mashaariic fara badan way socdaan oo lagu tayeynayo laguna fidinayo iskuullada.
markaa aad bay imiku socdaan. Xuseen Sitiin Faarax, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waqtigan waxaa soo badanaya oo aada looga hadlayay xanuunkii coronavirus, sidii maaragtay ardayda iyo macalimiinta iyo maamulayaashuba ay isku ilaalin lahaayeen maadaama iskuuladii laisugu imanayo. Waa maxay fariintaada ugu dambeysa ee gaadhsiinaysa? Way aada baa umahadsantahay, waa fariintii ugu muhiimsane maadaama xaalad aad taagan ayaad wax iga weydiisay. Run ahaantii horta imika ma jiro in lasoo saaray, waa fasax weeyaan, go-aanna weli lagama qaadan. Hase haatee waxay nala gudboon inaga maadaama bulshadii aynu nahay in aynu raacno habraacyada loogu talagalay si laiska ilaaliyo xanuunada, oo ay ugu muhiimsan tahay nadaafadii, oo nadaafadii la ilaaliyo iyo kala fogaanshaha in la ilaaliyo. Imika waan ku guda jirnaa sidii habraacyadii loo samayn lahaa. Maamulayaashana waan faraynaa, iskuulada iyana waa la wada farayaa, laakiin taa waxaa ka muhiimsan in ay bulshadii is ilaaliso. Waayo bulshadii ardaygii haddaan fasaxno ee uu tegayo gurigii in meel walba way gelisa, laakiin tii iskuulka lagu jirana kala fogaanshaha la ilaaliyo, nadaafadda la ilaaliyo, habraacyadii loogu talagalayna la ilaaliyo. Run ahaantii waa masiibo xagga Ilaahay nooga timid, waxaana lagaga bixi karaa Ilaahay la tala saarta ta koowaad iyo in la taxadaro. Marka waxaa leenay bulshada, xanuunkan waa xanuun aan sahlanayn weeyaan, waa xanuun si dhib yar ku fidaya weeyaan. Marka mas-uuliyad bay inaga wada saaran maamulayaal, anoo gudoomiyaha waxbarashada iyo dhammaan bulshadu, in ay ilaaliso habraaca loogu talagalay. Mar walba laga sheegayo idaacadaha iyo TV-da laga sheegayo inaynu raacno. Insha allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu xanuunkaasi Ilaahayna dhaafay waxba inagu yeelin, laakiin yaan la isdhiganin, yaan la odhan waxba inama yeelayo. xanuunkan cid walba ku dhacayaa, gaaliya muslim ma laha, yaryo weyn ma laha, laakiin la taxadaro oo habraacyadii ay wasaaradda caafimaadka noo sheegtay iyo dhakhaatiirtu insha allah in la raaco. Waxaan kaloo farayaa laba qodob oo aada u muhiim ah oo ay ka mid tahay waalidiinta. Waalidiintu waxaan faraynaa haddii ilmahoogu xumaad ka dareemaan ama xanuun ka dareemaan, in ay guriga ku hayaan inta laga caddaynayo in uu xanuunkii yahay iyo inuu xumaad caadiya yahay, si ay badqabkii aynu ugu dadaalno. Waayo haddii uu xanuunkii alla ma keeno uu ilmihii ku dhaco oo aada keentid dugsigii, intaasoo qof buu saameyn ku yeelanayaa. Laakiin haddii xumadba ka dareemo in uu ku hayo ilaa inta la caddaynayo, taasoo ta koowaad. Talabada waxaan maamulayaasha xaggan ka farayaa in ay nadaafadda ilaaliyaan. Shayga labaad ee marka lagaga tago kala fogaanshaha waa nadaafadda weeyaan, inay nadaafaddii aada u ilaaliyaan oo ay soo dhigaan waxii lagu farxalinayay hareeraha dugsiyadana ay aada u nadiif uga dhigaan. Insha allah anagu kula xisaabtamaynaa cidda aan aragno in aanay ku dhaqmayn habraacii, waan insha allah iyagaa la xisaabtami doonaa. Marka nadaafadda ha la ogaado, iskuul walba agtiisa, eeryadiisa iyo inta u dhow, waa inuu nadaafaddiisa ku dadaalaa, waa inuu farxalkii, alkoholkii iyo wixii bakteriyada dilaysayna insha allah. haatanna aynu dhegaystayaal soo qaadanno qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena xogogaal. Doctor Cabdiraxmaan Nuur Xuseen, oo loo garan og yahay Doctor Duse, oo ka howlgala xarunta caafimaad ee Daryeel Medical Center ee ku taala magaalada Buurama, ayaa waxa uu iga waramay adeeg caafimaad oo lacag la-aan ah oo uu bulshada siiyo, gaar ahaan isagoo Doctor Cabdiraxmaan Nuur Xuseen bulshada uu adeego tigidhka ay ugu galaan uga dhigay mid bilaasha, taasina ay keentay in bulsho fara badan oo dan yara ay markaasi ka faa'iidaystaan adeeggaasi oo ay u sheegtaan dhibaatooyinka caafimaad ee ay tirsanayaan. Doctor Cabdiraxmaan Nuur Xuseen waxaa ugu horreyn uu iga warramayaa adeegga caafimaad ee xarunta Daryeel Medical Center ay u hayso guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Buurama. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Aad baad mahadsan tahay, waanan idin mahadcelin lahaa reer yarkiisa. Su'aal fiican. Daryeel Medical Center waxaanu aasaasnay 2014 markaasoon koley waddankan ku soo noqday, kadib markaan muddo waxbarasho ku maqnaa. Waa xarun run ahaantii aad u ballaadhan, waxay ka qayban tahay qaybaha waxay leedahay shaybaadhka, qaybaha dawooyinka dawooyinka ibsadaan, iyo qaybaha maaragtay la tashiga dhakhtarka lala tashanayo, xanuunna guud lagala tashanayo. Marka adeegyadan bixinaa waxa isku jira xanuunada guud, dadka u badan ee yimaada waa dadka xubnada muddo dheer la noolaada, dhiigkar kamid yahay, macaan kamid yahay, iyo xubnada xubnaha ku dhaca. Way fara badan yihiin. Si guud ahaan qaybta waxa isku dhaad qafka qalaad waxaa lagu dhaa internal medicine. Marka waa qayb run ahaantii aada u ballaadhan. Muddo wadnay ilaa haddana maata waa meel kulley dad badan ay ku xidhan yihiin. Inta badanna waa adeegyada bulshada u bixino. Markaasaan u tacaamulnaa waxa weeye
muddo dadku markay maadaan gudahan xaga qabilaada dhaqaatiirta xogabanka duwanahay oo maxayde dadku ma bixiyaan waxaan lahaa dhaqtarka la tashkiisa lacag waxba ma bixiyaan taasina kulley waa adeeg bulshadan siino oo na waxba iska bixin laakiin dadku markaan la kulanno ayay wixii tale maarata ku saabsan ama ay u baahayn baaritaan ama dawa u baahdaan amaashay baadhka waxaa sameeya iyagu iska bixiyaan laakiin guud ahaan adeega noocaasaan siina guud ahaan waana xarun aada u ballaaran runaantii. Doctor Duse, magaalada Boorama intii aan joogay bulshada reer Boorama la kulmay waxaa lay sheegay in xaruntaada dhakhaatiirta amaba xarumaha kale caafimaadka ee magaalada aad kaga duwan tahay oo ay tahay in si bila lacag ama tigidhka dhakhaatiirta inta badan dadku markay u yimaadaan oo kale dee tigidh baa la goostaa imse freeya ay dadka bukaanka ah ee aad u adeegaysaa ay kuugu soo galaan oo aan wax maaragtay kharasha oo ama tigid oo laga doonayaa aanay jirin taana aad kaga duwan tahay xarumaha caafimaadka ee magaalada ku yaala bal ka waran maxaa kugu dhaliyay inaad bulshada aada si bilaashaadu u shaqayso? Waa su-aal aada u maaragtay qiimo badan. Run ahaantii dhakhaatiirtu waxay ka mid yihiin dadka bulshada caadiga, marka marka qaarkood markaad adiga laftaadu halka bukaanka soo fadhiisato wax badan bukaanku dareemaya ayaa dareenta. Muddo aan waday markii hore kulley ta waxa igu dhaliyay waxaa kamid waqti kamid aan xanuunsaday, marka tii run ahaantii waxaan yani culayska ay leedahay ayaan dareemay. Tii waxay igu dhalisay marka inaan go-aan ku gaadho inaan bulshadeeda maarata iyagoo actually aadna igu duceeyay oo aada maarata masaaj meelka iska kacay oo aada maarata qalbigaga duceeyay anaa dhan waxaan ilaahay maarata ballan kula galay ummadeed bilaasha ku shaqeeya intaan ka daayo. Tiina alxamdulilah ilaahay waafajiyey, laakiin waxyaaba la yaabla ka dhashay oo cajiiba waxaa kamid a waxyaa ugu layabka badnaaxa kamid a dadkani bulshada ma ogin laakiin dhakhaatiirta bukaanadooda secretariga ama xoghayntooda si qorta, marka kan lacag haysan dalkaas ka noqda ama si gaar ay ugu sheegaan, laakiin inta badan way dadku iska xishood badan yihin, laakiin marka dhakhtarka hor istaagaan unbay waxooga sheegtaan. Marka tii markay meesha ka baxday waxaa noo soo baxday qofku soo gelayo kule walaa xumahayo waxaad kala baransa ka waxay kan waxayn oo adiga wax hoos kugu sheegan kara soo xishoonayo, marka qaasaad arkaysaa maarta iska daa tigida qaarkood waxaad arkaysaa kule dawana ma haysto waxnaysto shaybaar waxaan siista ma haysto, marka waa mas-uuliyad ku saaran oha qofka de caafimaadkiisa noloshiisa ayaa waxaan oo dhan ka qiimo badan dunida. Markaas tii waxay dhexaysa qaybo dhan oo bulshada ka haysana ilaahay unbaa keenay kan haysana badan, marka qaarkood haddaanu kusoo gaadhin kama horaysid ma qaarkoosa malaawad ku dambaabtay boo intii waxaysatu madaxda ka qaadatay intii kale, marka taasi waa kole dhexal waxayna dhexasay waxay aadii bartay inaan dadka noocaasa aan ogaano. Run ahaantiina dadkuna maarata xilligan joogto waxaba qofkii dee weliba gaar ahaan dhiikan ma kuley macaan leh subag leh xanuuno badan leh wuxuubay muddo dheer daweyn wado, marka isagoo bil kasta daw qaadanayo shaybaa dhowdhow mudadiiba marisyara baadhe haddii tigirkiina ugu dulbeero waa culays, laakiin bulshada wax badan bay actually taasi ka ridaysaa qofku wax badan buu dareemaya wax ka goyan oo qofkii bukaankii maarata taasi wax ku dhiirigelinaysaa inuu maarata soo dhiirado, waana wax wanaagsan baa wax badan baan ka baranay, waana arrinkaasaa kolley igu dhaliya inaan maarata bulshada maarata baahida ay u qabaan aan arkay aniguna aan dareemay in wax naga qarsoonaa tahay aniguna halkii bukaankaan istaagnay. Ka waran markaa iminka maadaama dee caqabadaasi ay dadka oo kale dadka danyartaa amaba aan dee dhaqaalaha haysan oo dee bulshada inta ugu badana caqabadaasi aada ka hor qaaday oo kale iminka ay dee toos kuugu soo gelayaan, ka waran culayska dadka oo kale soo dad fara badan ma imanayaan oo markaa bal arrimaha iyadana waa horta dadka qaarkood waxay soo dhan karaan malaha meelaha qaarkoodii sicirka meel laga saaro dadku waxsa malaha suuqa meeshaasa hoos u dhacay maya kamid maha actually dhakhaatiirta ugu macquulsan maa kamid ee magaalada, marka laakiin haddana hoos uma jabin yacni in biishanayga maqnaadeen oo meesha uga masaarinteesha, laakiin taasi kulley waxay ka dulqaaday dadkii in badan waxay ka qaybatay culays bay ka qaaday run ahaanti marka laga hadlayo. Waxaana run ahaanti aad dareemaysaa in ha buuq bay gasho dad badan, dadka qaarkood wax runbay kuu sheegaya, dad qaarkood waxay ku dhahaan kuwii qaar lacag iska haysta waxay ku dhahaan tigidhkii markay waayeen dhakhtar lacagtii kusoo celisa anaguna wax kuyg baa dadgela nagu dheeraaday oo lacag dar ka dhiga, markaa fiiri kii qaarkood baa soo gaadh waay markay kuyg yaraad kaaday, marka waxaan ku dhahaa maya cadaalad maaha sidaas waqtigiga soo ka lahaa diguna xilligeeda kaale. Laakiin run ahaantii maaratay dadkii wax badan bay maaratay dareensay buuq maarata waa iska ahaa qeyb ka midana dee dad badanoo gaadhi jirna waanu gaadhnay maarata maha yani inaan ka wado qeyb ganacsi, laakiin dad badanoo soo dhiiraday oo xanuunadoodan la socono dadka dee bulshada qeybaha kamid ilahay ma simi
kamid dadka qaybna ilaahay oo si qaybna sunnah ilaahay bay kamid tahay laakiin waxay ku tusaysaa in bulshada isku dhex jirto cashar badan aad ka baran karto labadaba mas'uuliyad ka tahay oo kan waxaysana ilaahay keenay ka waxaysana ilaahay adigu kugu yeegayo marka mas'uuliyad ay taynaad ma tawana runaanti qofku markuu ugu liito wax badan ay tayn la taageero oo xilliga bukaanku aad ugu baahan yahay noloshiisa in wax lala qabto ama ka waxaana dhexshiisheynaa dadka wax badan ay yimaadaan in badan aan taageerna hadii la Diktore, waxa kaloon jecelaha inaan ku weydiiyo de kulley waxa la dhahaa dhakhaatiirtu waa iyaga laftigoodu waa wariyaalo sida aan maaragtay imka hadda aan ku wareysanayo kale ayaad qof marka bukaankii ku yimaadaad u wareysataa bal hadii aad maaragtay iyadana warbixin naga siiso dadka bukaanka ay ku yimaada xanuunada ugu badan ee imika dadka ay ka cawdaan ee maaragtay laydin la yimaado ee aad la kulantaan iyaga maxaad nooga sheegi kartaa wallahi horta qaybta qaybteeda internet center ama xanuunada maati guud waxaad moodaa marka sidu nisbadasho xanuun cusub baa soo kordha nolosha bay isbedeshay waxtadii la cunayaa isbedeshay dadkii markaad eegto laba shay maa kuu sheegay okay xanuunada sida dhiikarka iyo macaanka iyo xanuunadan la xiidha maarata xubnaha iyo garaacyada faraha badan leh kuwa xanuunada ugu badan ee dadku ay u yimaadaan inta badan xanuunka waxaa kaloo se dheer dadkii calooshii laga wada galay halkaas ninkasta le gaasba haya gaasba haya gaasba haya marka taasina kolley waxaa la yaab loo idan kamid noqoto maartay arrimaad ku dareemaysaa qaarkood kay naga dhoofaana caloosha fiicnaa tabarku naga dhoofaa dii caloosha xanuunaysa kadib dadka yimaadaan muhiimna soo galo cali caloosha xanuunta kasaas marka qaarkood maxaa khaldan quality-ga malaha meelo badan dib loo eego oran maayo dawooyinka laakiin dad in badan oo kamid aga joolay runaantii waxay qaataan dawooyin xubka calooshii ha dhaawaca laakiin cuntooyinkeena in badan oo kamidina waa arrin u baahan in dib loo eego haa cuntooyinka dadku cunayaan bal noocyadayhiin sidahii qaabkii dadku nool yihiin marka kolley saman kastaaba wixii su wataa marka xanuunadii waagir waxaan ujeeda dadka waxaa jiri jiray infekshanna iyo waxyaabahaas afrika iyadoo marka weydkuwaasi naga badayn ayaa haddana waxay noogu soo dul kordhay kuwii buurnida la socday ee subaga la socday ee dhiikarka la socday ee macaanka la socday kuwii baa lagu soo barno iyo wadnaha imanka dhamood waa saameynay marka waa fara badayn alla khayr se dhakhaatiir badan oo kale takhasus duwan baa waddanka joogta oo da doctor dhakhtarka oo qaybaha wadnaha waxa dhakhaatiirtii buuxdaad arkay ee maarata dadka too dumarka iyagoo buuxumaad arkay meel kasta kuyu ayaa lagu jira maraan meelo dibadda maarata waddan ka baxsanaana soomaalida kuyugaas miyay ku jirtay haa marka kolley waa xanuunada guud ee reer galbeedkuna in badan nagu soo kordheen kuwii kale hore ee afrikaed ee infectioniski wixii la socday caabuqyadiina weli iyaguna maarta way hoo socdaan maxaa fariina caafimaada maanta bulshada reer somaliland ku dhageysanaysa aad u gudbin lahayd ee ku saabsan xanuunkaasi wixii talaa horta waa su-aal jawaabteeda run ahaantii markaad eegto ay dhinaca ka yara adag tahay waxna waa talo loo gudbiyo waxna waa dadka qaabkay u qaadanayaan dhaqanka soomaalidu sweden hadda xusto dadkii horeya ku dhamaaday soomaali bahayn waa dhaqankaa keeno way is wada buuqanayeen dadka oo inkasta u badnaay laakiin guud ahaan laba mid umaa leh xagga talada dadkan waxaa leeyay wixii dee taxadirka diinta tii qaato maarata cumar bin khataab wuxuu ri maarata meesha ka qarxi daacuunku waa kiis kaga joogay taxadirka qaata inna waxay saarantahay mas-uuliyiinta dadka hooshaleeta dalkan cusbitaalka bowrmaan joogo de waxaan ka fikirnay qaabkan maarata bukaanadan soo leba kacleyo la tacaamuli lahayn inagana qaybta dadka saarana waa in iyagu dee maarata is ilaaliyaan oo talooyinka lasoo jeedinayo dhakhaatiir soo jeedinayso afxidhku ka mid yahay maarata haddaad haddii qof hal isku jiraad booqashadeeda iska ilaaliso waxyaabahaas oo dhan iyo wixii dee talooyinka caafimaada guud ahaan la bixiyo midna mas-uuliyiinta saaran tahayo dadka ku jira dee laynka kooda nagaaba ka mid e agabkay u baahnaayeen iyo meelahay ka shaqeynayeen iyo waxay ku shaqeen iyagana in loo diyaariyo xogaa safax saxaafada inta laga yara sheegayo laga yara daayo hoos inta loo yara dhaadhaco mas-uuliyiintu hoos yara dhaadhacaan ay meesha waxa dhex yaala runta ka hadlaan intaasaan horta odhan la talaan isku soo jeedin laha taxadir badan la sameeyo dadku guud ahaan weliba gaar ahaan waxaan idhahdaa dadkii dhaqanki walasoda dhex socdaa magaa ka weyne xanuunada faraha badan leh ku yaree la nooli ee meelahaas oo meereysan ee usoo qaadayan sumug guriga ugu keenayaan waa tiida talyaanigu dadku ku dhamaadan yarar kuma guriga ugu wada geeyey marka guud ahaan talooyinkana la raaco afsaabkaasi maaratay meelaha qaarkood waxay ahayday faramaydhkii wixii lagu taliyo dhan way fara badan meel kastee taalla in la raaco ma kolleyga soo jeedinla barnaamijkii xogogaal la dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno haddii allaha awoodani u idmo waxaan dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta ma ii baaqday waa codadka macaan maxamed aadan dacar iyo hibe maxamed hidoon hibe nuura
waa maxamed xabiib oo dhammaantiin ba idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Baahida kalgacalka garyaha iga goyso anna barashadaadii bidana ragga goodnimo bala uma dhaafine waxa tahay bogayni berkii wadnaha nacabuga baqaay waxaatahay bogayni berkii wadnaha nacabuga baqaay ma ogtahay badiya wabi adigoon dabbal baran laamaba baadhaadhe baahida kalgacal kuna taasay labaabta dadka laguma beere may baaqday sida meel badiyo xareeniyo kaaga bayda am kaaga ba solay makawani mahan kaaga bayda am kaaga ba solay makawani hayin bair lehi talama baadeedo bogam vaadan thise adu basida pancho aul ev siram banana da khelidai thabaa waxa hay bogay terki wadna naabu baqay waxa hay bogay terki wadna naabu baqay inayo basari iyo taqam banim bedsaday barxun kaga baqam baadhaadiyo midum baan ku soo bixi barashada xasaarte may baaqday sida meel badiyo xareeriyo loo helay barwaaqo may baaqday sida meel badiyo xareeriyo loo helay barwaaqo kaaga baida am kaaga ba solai makawani ya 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 mahan kaaga baida am kaaga ba solai makawani ya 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 ya
هدي حب بالعباد وكذا وشاد إلى قبور بإيوائي هولا وليس بانتا وحتى يبقي بركي ودنا نعب ضبطاي وحتى يبقي بركي ودنا نعب ضبطاي ويلا ما فوق ليلي أرمه بلادي تلا زايق بعد علي بوكي لي اللبا بحدك مويا هردر تعمل بغنين ما يفاق بسيدة بعدي وحري Thank you.